uqaasha odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Faarax Samatar ee gobolka Togdheer oo shir jiraad ku qabtay magaalada Burco waxay si adag uga hadleen xaaladda amniga ee deegaankaasi Faarax Samatar iyagoo baraysabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax ku eedeeyay inuu deegaankaasi ka wado falal amniga liddi ku ah uqaasha waxgaradka iyo odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa hadii aanu nahay uqaasha gudida yaasha daahir faarax iyo gaashaanbuurta halkan waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday balliga Faarax Samatar oo uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramax oo ah isku dhufasho laba beelood oo dega agagaarka Ballihiile iyo balliga Faarax Samatar taas oo hore loo dhameeyey hawshooda waxa uu riday dagaal toosa oo qaawan oo aanu gaad isugu soo gaban isagoo reerkiisii soo duuliyey oo ku soo duuliyey magaalada la yaab Faarax Samatar mana aha wax la wada degan reer tuulooyinka waxay degan yihiin waxay deganaayeen tuulooyin kale isagaana soo raray waana gaarigiisi ka meesha qodaya baraaga ka qodaya ka wadaana waa walaalkii lacagta isaga bixinayo dabada ka soo wada halka wixii ka dhacana isaga ka mas'uula laga bilaabo iyo saacadda imanka magaalada la yiraahdo Faarax Samatar waanu in badan kala shirray oo ugu ogaa waanu go'aamo ka yeelanay oo u aqoonsaday oo dawladdu uga horreysay intaas oo barasab uga horreysay haddana marba uu wafdi ku baxaya habeennimo oo isagu oo reer wada reerka isagu uu yahay habeenkii wada ayuu gala aalad cidi iska leedahay oo degan tahay oo aan cidi ku helin ayuu leeyahay reer kale dushaan kaga dhufto sidii qarax uga dhici lahaa oo aanay wada yeelanba karin arrinkaa isaga ah wixii halkaa ka dhaca in badan baanu barasab kala hadalnay waanu isu kala dhuldhiga markii hore wuxuu yidhi dee guddigiinniyo maamulkiinniyo hawshiinniyo magaaladiinna wata haddana marba labada dhinac uu ka qodaya marna magaaladu odhanaya waan baabiinaya mar wuxuu odhanayaa wadadega halkan mashruuc buu ninkan ku soo qaatay barasaabkii nabadgelyo xumo wax naga suuroobayana maaha wixii halkaa ka dhacana isaga qaba waxaanu ku eedeenanaa beenta been abuurka uu guddidii nabadgelyada qoraal ayna wada sameen uu dusha nagaga keenay qoraalkii waa la hayaa guddidii nabadgelyadu may wada saxiixin tuulo reer degan yahay oo meel la iska leeyahay oo uu degan yahay ayuu intuu keenay reeri uu yidhi guddida ha ka mid noqdeen oo haydin la yeesheen oo haydin la degeen waxaanu ka yeelanno maaha dowlad baana ka yeelin shicib iyo dowladna ka yeeli mayno caday wallaahi kama ogelin caday wax kale daay caday kama ogelin haddii kun kub kumanaan ku dhimanayaan caday kama ogelin dowladdu waa inay arrinta wax ka qabataa si degdeg ah wax looga qabta oo waxaan meesha toban ee leeyahay waxbay farafareenayaan oo qodayaan waa in laga si degdeg ah looga dulqaado iyaguna waxay oolaayeen oo ay degan yihiin meesha lahaad Ballihiile tana Faarax Samatar baa layada 304 sannadood baa reerkaasi deganaa isaga ayaa iska leh reerkii buu ku dhuftay waraaquu qoray in badan baanu ka wada hadalay waa nin bareersan waa qabyaalaysti waxaanu leenahay dowladda dhexe iminka annagu nabaddii farahaanu ku haynaa faraha ayaanu ku haynaa waxaanu leenahay inaan ku soo gaadho beelaha haddii allaba ku reeyo Soomaaliland deegaanka waa kala leeyihiin laakiin daaqay wadaagaan iyo wixii danahee kale ayay wadaagaan waxa weeye balliga Faarax Samatar tuulada Faarax Samatar waxay la xawl tahay ama la xeer tahay deegaamada kale ee Soomaaliland sida loo kala leeyahay ayaa tan reer gaar u leeyahay waa nabadgelyo xumo waa ammaan darro waxa weeyaan ammaan darradaasu dabada ka riixayo bara saabka gobolka Togdheer Masar Rabaax bara saabka gobolka Togdheer Ramax saddex balli ayuu hareeraheeda ka qoda saddexdeeda koone waxa wada walaalkii isaga waxaan kugu yiri maalgelinta iyo hawshana wata maanta dib loo bilaabay haddii aan si degdeg ah loo soo gaarin oo wax looga qabanin waa mid ay ka dhacayso layskumana hayo hadhow tara ciddii foolkeeda layada xambaaranaysa waa Ramaxi eedeyntaasi loo soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax ayaa mar TV-ga Aerial uu isku dayay wax ka weydiiyo nooma ay suuro gelin Maxamed Matan Gabalaax Maxamed Moto Aerial TV magaalada Burco